السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا شرفتا يوم القهالة نطاو ريساي ميل كاستيبا أود عالم كاكتشوكتان كسو دوادة برنامج كيني شيطرك ونعاوة كسو قادن دونو دورو شوين كا قلياشا وكيلدا يدقانك أما دولدها هو سيلا فيلا يلوانين اي كاقب سومان ودن كسومالي لان أمور تاسي يا حتبوحا إلا قرفين يا وأنا أقول لك أن عبد الرزاق فقرف وكم إذا أقوليها كسومالي لان إسلام رهان تانا لشقية هاي دو ميدوغا يوروب كاترسن أو أمورها طرشدة مركزي لحريرة كسولو عبد الرزاق برنامج كي وأنا أحسن تحي محمد سيدة ونكسن أي تي في ستار يوأدوغوبا يوسو مرتقاتين عاوة برنامج كان أدي أربانو المحسن تحي واتحي سيدة أنا عرفت بخلوف تيبا وحاض لشقيسا نهاية ذو كاترسن ميدوغا يوروب أو أمورها درشوينكا لحريرة بل وحنو قبل دامي هاي ذها سيو انت هاد لشقينيسي إن هرتا أصليا واحد دقنا دنمارك إمكا إنك سون سومال لان هاد دقنا هاي مركو هوري وحان أهان شروع وانكسو شقيه درشوينكا دنمارك دوميستيكا وديسا مركن مدو أن محي هذا شان سنة أن كشغين هاي أيام حن تماعي بل إن أن إنترناشونال النقطة أو بوت ماذا كلا نسيت يجون دور شوي كوكو غيب قاتان إن أن محي هذا أن تونتو أن أتصدو كبعد أنا واحد شرتا إن هيدا أو يوروب يو محي هذا إن وده ماذا كندا يو مريكا كوي كوميدو بين أو إس إي ليه رادو مركا كواسا واحد يسمي يعني observers بيتران محيط كوب شوقيال بحوت تران وده مدن يوروب تباري زي توني إني شو كارسيان قلبتها مركا متدي مك محيط أفرت سنة ودم بي يجايان محيط كوب شوقيال إن عالم يا محيط أن حبين كان قضي أو إيه تران وده مدا يوروب كارهان وده مدا إن باري كا يوروب كميت كهين يوكرائن يو محرر ده بولن يو محيط وده مدا أس قارن میکنه یوروپ سوال کنن آیان مهده آن آدی و آن سوار کی بر هاب کیو کنه این ای سو کردن هاب که اینترنشنال که یوروپیان که سه سال مکه و کوکالی مهده شغل از اورنتی آد ایاد و حساب دن این واتحی فهم که مدام آد مدو لسوش قینی سی های ده هست کل دوون یو قبها کل دوون دروشیم کل عین و محی فهم که دورشم حین قرید een waa waxa weeyaan waa kelmad runtii een dadka neemka daa xagan jooga amba wadamadan marka afrikaanka ah ee wasadum qaradinimada inoo ugu cusub tahay oo kale ay doorashay inoo ugu cusubaan marka doorasho waxa weeyaan waa inaad soo xulataa qofkii ku metel laha waxa weeyaan qofkii ku meteli laha waa dadku dhan meesha moowtay karaan marka in la soo koobo tiro kooban oo go'aan dalba ama dad kastaaba waxbay go'aansadaan ay ka soo saartaan qayno marka waa qofkii ku meteli lahaa ee maal normaalmeedkaaga sida u dhacayso maxay ahayday in miisaanka maxay ahayday miiska fadhi lahaa ee sidii ay noqon lahayd mashruuc u baahan noqonaysa ma waxay noqonaysaa in adiga adeegyadaadi noqoto marka waxa weeyaan doorasho waa in qof ku metela adiga goobaha maxay ahayday go'aamada laga qaato ay ka mid noqdaan ee waa tahay ee dabcan ee وروات كنو رايد ودنكا دنمارك متوين كدن بوحات شوكتا سومالي لان مروال بنا قرب شوكا سومالي لان افر فرعون بعد كم اذا حايد لصق دا وعي يو حالاتكا مكا قلي سالا سومالي لان سيدا انو لصق لنا ودنكا سومالي لان وحاق دا عاي لحدو رشو او كردوين صدح قور او لودن اي راي ان لصق اكتو عدي هيدا أوس الرئيسة وطن كي مدح تويدا فريسا الحيد أو دورشة مدحوينة هي مدحوينة كحين أي علاقة بتاي نبغى جور وح علاقة بتاي دورشوين كا جورها هوسة أما دورها هوسة أما دجان كا هاد بكلوية قانو هل مرة وح علاقة بتاي دورشة دا جورها برلمان كا حتى بد دورشوين كا سومالي لان ساد ونسعودي سيد بيس سومالي لان وقعد عن مركات بربر دكتو مالها كلا دورشوين قعد عن إعاد قوم شوك كحيد in wasaa sheegto waxaanu ila dalawada sida aanu qaadanayba nidaamka asxaabta badan waxa markaa sabab isna markaa nidaamka asxaabta badan aad qaadatay in aad asxaabta markaa iyagu ay tartamaan kadibna ay noqoto maxay ahayd in xisbi
maxay ahayd uu ku noqdo xisbigii noqon lahaa talada dalka qaban lahaa uma naqano inagu xeerarkiinu ma dhigayaan in coalition la samayn karaan amba in xisbiyo isku tegi karaan dowlad iskaashabuurasan karaan. Sidaa daraaddeed wadda kenya ilaa 2022 waxa weeye doorashooyinka saas sheegtay maxamed ayaa kasoo dhacay ha ugu bato ka madaxtooyadu oo 3 jeer maraysa. Doorashooyinkii hore waxaa lagu geli jiray nidaamo ka gedisan nidaamkii iminka doorka ugu dambeeyey la galay oo waxa weeyaan kuwii hore waxaa lagu geli jiray golaha maxay ahday amba ha noqoto hambeeleed amba ha noqoto hab kale oo aan standardka Yurub iyo internationalka aan raacsanayn qaynno badan oo meesha maxay ahday doorashada oo yaalayna aan inta badan aanay jirin. Laakiin waxaad moodaysaa Soomaaliya in marba markasi dambeysay kusoo dhawaanaysay xagga maxay ahday beesha caalamku nidaamkii ka rabaan doorasho sida loo sameeyo walow caqabado oo dadku aanay weli u bislaan ay weli ay dhacaysay. Tagu ugu adagnaa ay ahayd in la helo tiro sugan oo ah codbixiyaha oo mar haddaanad haysanba tiro sugan oo ah muwaadinka inay adag tahay markaa inaad heshaa tiro sugan oo ah maxay ahday codbixiyihii. Marka waxyaabahaas inuma waxay noqon jireen wax maadaama dadkeena dad qabaayil ah oo deegaano ku salaysan in ay deegaanada qaar ay reeraha qaar u bataan marka ay adkaato in maxay ahday ay doorashadii sidii la doonayey ay dadku maxay ahday ay isku diwaan gelin maxay ahday doonaan. Marka doorashooyinkii waxaad moodaa midba midda kale oo de madaxweyneyaashii iswaydaartay sida madaxweyne Siira iyo kala wareegay de Riyaale madaxweynada dimuqraadiya lagu soo doortay shacabka soo doortaan de waxaa ugu horreeyay madaxweynaha maxay ahday Ridaa Riyaale waxaa ku xigay Siira Maxamed Siira iyo imikana Muuse Bihi. Marka midba mid buu ka gadis laakiin waxaan moodaa inay tani ahayd tii ugu xanafta badneed ee ugu xamaasada badneed dee waana eegi doonaa bal su-aalahaagu halka noqdaan laakiin waa tii ugu xamaasada badneed ee keentay in maxay ahday in nabaro farabadani ay maxay ahday ay samaysmaan oo ilaa haddana loo baahan yahay nabaradaas sidii maxay ahday loogu heli lahaa dhakhaatiir ku takhasustay oo nabarada baabiya. Waa uga tahay tan u dambeysay carab khulufatay waxaa la sheegaa inay ahayd doorasho casriya qaabkii loo galay marka la eego tirada diiwaan gashan dadka cod bixinaya oo sugunaa oo la yaqaanay goob kasta inta qof ee ka codaynaysa islamarkaana qaab casriya loo gelayay oo qof ku kaad oo lahaa aanu kulaba goor noqon karin ama aanu waxba saban karin xaggee sarta ka qulantay maxaa keenay caabuqa iyo hiigtaanyada ka dhalatay doorashada maxamedow asxaabteenu waxay qaateen in laga guuro nidaamkii hore shakiga badan lahaa ee ahaa in qofka uu ku labeyn karo oo maxay doorashada noqnoqoshadu ay dhici jirtay kadibna waxa la waynu haynaa tiro sugan waxaa la yiray talabada waynu isticmaalaa nidaam cusub oo dalkeenu aanu xitaa la jaanqaadi karno marka technology ahaan adeegtid laakiin international community inaga caawiyeen in maxay ahday nidaam aan iyagu isticmaalin xitaa wadamada imika anugu aan joogay aan isticmaal waa wadamo isku kalsoon weeye marka dadkoodu waa sakraysan ayaa haddana waxaan qaadanay kii waadka markaan kuleeya waxa weyaan kii ugu xafidka badnaa ayaa la qaatay oo ah Irish system oo ah kii booda maxay ahday isha dadka lagu diiwaangeliyey nidaam aad u wanaagsan buu ahaa wuxuu ahaa nidaam aan qalad aanu dhici karin booda bini aadanka iskuma eka waa sida waxay lamid tahay kulaymka internetka waxa weeye internetka fiber optica ayaa wax la quality aanu jirin marka la eegayo xagga signalka marka kanna wuxuu lamid ahaa wax ka sarreeya imika adduunka lama gaarin oo akaas sidaa daraaddeed waxaa markaa qaladku ka dhacay waxa weeyaan maadaama la isku raacay in maxay ahday doorasho lagu galo nidaamka qaaliga weliba Denmark oo shirkada Denmark ay qaadatay projectigaas oo ay ku guuleysatay maxay ahday Irish systemkaas waxaa dhacday markii dadka lagu diiwaan geliyay tirada 600 ee maxay ahday 1700 ee 1000 ahaa waxaa dhacday in markii dambe ee dadku ay u dareeri lahaayeen ay codbixinta sameyn lahaayeen waxay iyagana in Irish systemkii computerka qofkii kaarkiisa watay in buhdii haddana meeshay soo eego si nacamtay isla qofkii ay u noqdeen xikmadda ugu muhiimsan waxay ahayd inaan laba codayn aynaan dhicin tiimay dhicin oo markii muddo yar ka harsanay doorashada ayaa haddana xisbiyadu waxay isla qaateen in maxay ahday lagu bedelo wax la yiraahdo goob jooge iyo maxaa la yiraahdaa hubiye wax la yiraahdo laba qof lagu bedelay marka xisbiyadii iyagaa ogolaaday haddana habka kale ee qaldan
kadibna waxaa dhacday markaa nabarada imikaan kuu sheegayay ah in ay dhacaan sida saddex xisbiba way sheegeen in uu dhacay wax la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa wax isdaba marin nooci doonta ha noqotee sidaa daraaddeedna markaa buhdi iyo nidaamkii iyo wixii kharashka faraha badan ku baxeen in aanay maxaa si la doonayay aanay noqon. Inkastoo international community-gu ay doorashada ka soo saareen ay leeyihiin waxay ahayd doorasho xor oo xalaala, haddana ay yidhaahdeen waxyaabaha yar waxay ahayn waxyaaba maanara, laakiin innaga xaggeena innaga ma ahayn wax fudud ma ahayn, waayo waa waxaa dadkeenii xajiinta ku karkantay ee ay keentay inay xitaa dadka ay aada u kala fogaadaan. Marka qaladka wuxuu ka dhacay xagga maxay ahayd saddex xisbi iyo guddiga doorashooyin sida ay axsaabtu ku heshiiyeen guddida doorashooyinkuna ay la qaadatay goob kasta waxaa axsaabta u joogay dad iyaga ka tirsan oo hubinta iyo qaabka codka loo bixinayo iyo waxba goob joog ku ahaa goob kasta oo laga codeeyeyna ilaa ay isla gaaraan natiijo dhaba ciddii axsaabta iyo komishinka ka socotay lama soo gudbinayn natiijadooda. Xaggee wax ka dhaceen markaa oo xajiintaa xoog lihii ka timi? Waxay ka timi waxa weeyaan eeg marka doorashada la gelayo waxaa doorashada mas-uul ka ah dowladda, wax amnigeeda ka ah dowladda, waxaa ay maxay ciidamada nabadgelyadu ay mas-uuliyad ka saarantay in ay guddiga doorashooyinku aamada ay qaataan in ay la shaqeeyaan ku dhaqmaan. Marka waxaa iman kara in halkaas uu dabac ka yimid ayay noqon kartaa, waayo meel kale dabac ka iman karaa ma jirto. Waxaa ka iman kara dadkii laislahaa waxaan hawa maamulaan sidii loogu talagalay inay halkaa markaa daldaloolo ay ka soo baxeen, kadibna daldaloolladiina qof kastoo bini aadan waa laga heliyaa dad xumaanta jecel. Marka inay halkaa iyaguna kii doonayay islahaa malaa xisbiga kuma soo baxayo fursadii ka faa'iisa, waynu aragnay qaar kaar lasoo saaray, waan maqalnay maxaa meelo isku eedeynayo, waan maqalnay guddiga doorashooyinka iyaga laftooda la buug baa naga maqan. Marka waxa weeyaan khaladaad fara badan badankood wuxuu ka yimi xaggii maxaa la yidhaahdaa guddigii doorashooyinka qaranka ayuu ka yimid, iyo dadkii markaa maamulaayo ah de kolba xukuumadda ama nidaamkii jiray oo ahayd inay u dhega nugulaadaan maxay ahaaday goob kasta amnigeeda inuu sugaan oo aanay qof aan kaar sidan oo aan haysan ogolaansho aanay gudaha gelin, oo anigu sarkaal hoggaansaana sari aanay geli karin meeshaas oo kale, waa inuu sharcigu i qabtaa oo xitaa wasiirka uu joojin karay. Marka waxyaaba badan oo dee aan TV kala soconay qaladaad fara badan way jireen oo waad arkaysid imika meelahan goob jooga caalamka ahaan jira waxaa ka mamnuuca in kamarada lala galo meesha, mobilka la iska sawiray qofku halkuu calaamadinayay, adduunku waa mamnuuc, waxaa mamnuuca inuu qofku sheega meeshuu calaamadinayay, igu sawirtaa badnaa, selfiegaa badnaa, xitaa madaxda qaar laftooda oo wasiirada arkaysay iyago. Markaan waynu codaynuun laakiin nidaamkii loogu talagalay waxaa laga yaabaa ina doorashooyin kale inaynu cashar kaga qaadano. Waa tahay dhowaan waxaa la filayaa in loo dareero doorashooyin kale oo weliba isa saaran. Sanadka fowday nagu soo haya horaantiisa waxaa la filayaa waddanka inay ka dhacdo doorashadii golaha wakiilada oo muddo dhaaftay iyo tii golaha deegaanka ama dowladaha hoose. Maxaa laga baran karaa doorashooyinka hore dhacay, gaar ahaan tan xanafta iyo hurgumooyinka badani ka dhisaalmeen ee ugu dambeysay ee madaxtooyada? Waxaa muhiima in horta daweyn la doono. Ta ugu horeysa waxa shacabka la isku soo dhaweeyo, ta ugu horeysa iminka laga sugaya waxa weeyaan dadku way kala qaybsameen, sin doorasho laguma geli karo. Anagu markaan dambe meelaha joognay talooyin baan bixin jirnay, qaladaadka markaa dhacaan waxaan ula jirnay waxbaa la qoraa, marka la qorana kadibna report baan gudbin jirnay hay-adda amniga OIC, anagu jirnay qaladaadkaasaanu aragnay qasab hay-adihii khuseeyeen kolley xukuumadda waa la gaarsiiyay qaladaadkii dhacay. Qaladaadka waa in laga bartaa. Talabaad, dadkani waa in la baraa in mabda' xisbi lagu codeynayo waa lagu codeynaya mabda' maxaa la yidhahdaa reer amba shaqsi. Marka waxaa laga baran karaa detibuuda waa in dib loo furaa maxaa dhahdaa diiwaangelintii dadkii aanu ilaahay janiska aanu siin waqtigaas, maadaama waqti abaara ahaaye nacamtii dadkii qurbajoog ahaaye soo laabtay ayaan janiska u helin, waayo qof kastoo soomaalinada xaq buu leeyahay haddii da'da 13 jir uu dhaafay inuu helo inuu waxna codayn karo isagana loo codayn. Waxaa laga baran karaa sidii xamaasada lahayd foosha xumayd
dadku u tartameen inaanay dib u dhicin. Saddexda xisbiya tahaa, saddexda xisbiya qaran, waa waxyaabaha laga rabo in aan sidii foosho xumeed ee dadku way tolaayay bay ahayd. Soomaaliyana tolaayay uma baahna. Soomaaliya 8 sano jirta waa ruba qarni bay dhaaftay. Waxa loo baahan yahay yaa mabda ayagay ugu raacsan. Anigu waxaan ahay xisbiga sooshaalistiga waxaan aaminsanay ee kabsoo, anigu waxaan ahay xisbigii u cid waxaan aaminsanay. Shacabow waxaan aaminsanay inaan biyo ka soo saaro maxay ahayd cirkii dhulka. Inuu xisbiga wadanayo maya anigu cirkii dhulka ka soo saarmay waxaan ka soo saaray Bible Bank soo qaaday Ethiopia. Kulmiye Iran maya anigu badda macaaneynaya barbara. Ee marka saddexdaa la kala doorto. Dadku waxa la rabaa in sidaa u fikiraan inaan okay, wallahi kaas aan loo jeclaa. Laakiin iska iloobo qofkan shaqsigu yahay cid uu yahay. Ilaa intaa gaarnana. ma ka qaadan karno waaye imika laba doorashaas saaran. Halkan waxaa tartamayay 3 qof. Halkan waxaa tartamayay 28 waxaad ku dhufataa 3 xisbi. 3 meelood min 28 waxaad ku dhufataa min degmo kasta waxaan malay kuma Hargeysa ugu weyno 50 xildhibaan weyn. 50 waxaad ku dhufataa sigana 3 xisbi. Waxa weyn 57 waxaad geysaa mid walba mise. Almost waxa weeyaan 200 oo qof oo musharaxiina. Sidee loo hagi karaa? Ni walibana reer buu ka soo jeeday. Marka wax hawl badan baa taala imika muddeerna way harsan tahay. Waxaa loo baahan yahay kow inuu xisbiyadu maanta ma sharaxnayo. Waxaa muhiima in qofka xisbigiisa iyagu ay doortaan ee aanu u keenin reer Hebelya inay Hebel aanu keenin. Oo la eego qofkan ninkani waxa weeyaan xisbigu xubinkayaan. Qof aan xisbiga xubinkayaan bal ayaa la leeyahay maxaa la yidhaahdaa qof walba musharax. Siduu musharax unoo kala. Haddaan weydiiyeen xisbiga goolaha intuu ka kooban yahay wax lagaabeen aanu ka jawaabi karin. Marka waxaa loo baahan yahay. Waan diyaar waliba unaana qolinkayga wax maxay tahay nidaamka bar warba inaan dadka barno horta maxaad u tartamaysaa qof weyn lagu jiraa waaye maxaad u tartamaysaa waa maxay sababta maxaad qabanaysaa mowduucyadu waa kala badan yihiin qofka wuxuu ku takhasusi karaa okay anigu waxaan doonayaa inaan wax u qabto dadka bacadka yaala ee dowladda hoose ma ka hadlo ee ma ka isu kaasu ku degaya ilaa wuxuu dhamo wada noqon kartid moogtaha waanu meel ku dhex mid waanu raagniyo maxaad raahdaa ayidan waddanka xidhay ee meel uba joogta ayaan anigu farsamo u keenay qolin wakiilada haray weyna yiraahdo okay waxaan soo saareynaa maxay ahayday sidii aan ugu ilaalinayn xukuumadda mar walba isku xantaa xukuumadda iyo golaha wakiilada inay walaalayeen oo mataaniyeen sidii aan u noqonayn qoladii la xisaabtan lahayd anagana dadkayga deegaamada kiimbi ay noola xisaabtan lahayd marka nidaam noocaas ilaa u yimaato waxa weeyaan xanaftina xanaf ka sii badan waa u baqayaa ta mid ka badan waxaad carabka ku dhufatay oo ku soo celcelisay in doorashadii u dambeysay dhaawac weyn oo wiiqay midnimadii iyo wadajirkii ummadda uu ka dhashay. Haatana doorashooyin kale oo waaweyni iyada oo caabuqaasi jiro ay soo socdaan. See loo xalinayaa ama ay kuwa muuqataa in loo xalili karo ama looga soo kaban karo dhaawaca weyne dhacay ee midnimada dadka ku saabsan inay wax wada difaacdeen waxa wada yeeshaan soomaalinimadu u sinaato see lagu heli karaa yaase laga rabaa inay doorka ugu muhiimsan ay haraan waa su-aasha ugu muhiimsan ee nabarada diweyn karta waxa weeye kow in la furo dastuurka soomaaliland oo saami qaybsi yimaado ilaa uu yimaado saami qaybsi saxi cabashadaas u ulisa caabuqa nabarada ku dhacayna uu sii ballaarnaya markii hore dad gaaraba ama in yaroo go-aan baa doorasha laga yaabaa gobolada qaar inaanay geli jirin imika soomaaliland la baagashay alxamdulilah rabbicaalamin waxaa la gaaray horumar oon gobola aanay ka dhici jirin doorashadu oo runti aan aada ugu mahadinaya nacamti xukuumaddii hore nacamti waxyaabaha ay dee ku guuleysatay laakiin haddaan dastuurka la furin imika heshiis baa jiray khaatumiya soomaaliland inta aynan ka khaatimo gaarin iyo dastuurka haddii intii markii horeba doorashada wada gashay midnimadoodu kala dhantaalan tahay see dastuurka loo furi karaa oo aanay wax lagu midaysan yahay oo midi aanu jirin oo la kala cabanayo oo la kala cabanayo oo mashaakil jiro oo dadku kale maqan yahay sidee loo furi karaa dastuurka waa runtaas waxaa ka horeysa tan ah dadkii hore markii hore waxaan wada lahasho ka dhexeeyey ee dareemiya imika in dareemiyaan imika in dadka qaar A B kala yihiin dadkaasi waxaa waajibka koowaad saarayay ninka maanta talada dalka haya ninka talada maanta haya ayaa laga rabaa in uu hormood ka noqdo soo madaxweyne siiraayo hormood kama noqon darajada bixinta oo madaxweyne hore riyaalka mu dhici waayey
muuse bixi cabdi waxa laga rabaa in uu ku dhiirado in uu isku soo dhaweeyo dadkii ay doorashada isagu kursi uu maanta ku fadhiyo sababtay ee inan yaabtigii kala fogeysay ee social media dadkii kala fogeeyey ee qurbajoogii kala fogeeyey ee iska dhaaf xitaa ee xafladihii stetoga meel wada qabsan jiray ee kala daansay wax ninka keliya maanta samayn kara waxa weeyaan dalka madaxweynaheena maxay ahayd muuse bixi cabdi hormoonda saa ka noqon waxaa laga rabaa isagu inuu irbada doonto benesiliinta oo doonto maxaa la yidhaahdaa antibainka oo doonto maxaa la yidhaahdaa sliijkii oo doonto wixii oo dhan intaasoo dhanna isagaa gacantiisa ku haya isagaana saameynta leh waxaana laga garan karaa oo keliyata inuu saami qaybsa sameeyo xukuumaddiisa dowlada gebigeeduba waxa weeyaan xukuumadda oo saami qayb sameeyo kadibna haddii uu sameeyo weliba especially aan kula talinaa inuu isagu uu meeshu ka soo jeedo uu u yareeyo dadka kale si uu maxay ahaday uu soo jiito hadduu taa sameeyo waxaa xigaysa markaa taa kale aan ku leeyahay dadkii markii horeba cabanayay in markaa aynu sameeyo expansion oo markaa aynu dhahno qoladii kale hareeraha iyo dadkii kaleba ay markaa idhahno wallaahi annagaba waxba nala ogolyahay markaa in dadku wada lahaashaa oo goboladii darafyada oo kale galbeed iyo bariba maxaa hargeysa dhinacee haddii hargeysa koonfurteeda cabanayso maxaad umalaynaysaa ninka maxaa la yidhahdaa bariga somaliland waa inaad ka bilowda alxuquuq jaariya waa inaad ka bilowda horta kan gurigaaga kula degan kadibna aad xabadda maxaa liintaa kala qaybsata wax badan waxaan soo jeediyo oo dadku isku soo dhaweeya waxaa ka mid a waxyaabaa nolosha asaasiga waxaa ka mid a hargeysa biyo waxaa lagu talagay biyaha 200 iyo 300 ee kun ee berigi hore degnaa jir maanta waxaa degan 1 million waxyaabaha soo jeedin waxa ka mid a biyo waxay ka yimaadaan xaggan iyo waqooyi xaafadaha waqooyiga ahi hargeysa waa laba daan xaafadaha waqooyiguna maalin cabbaan maalintii labaad ee cabbi jireen ha laga xiro kuwan kale markaa biyuhu hawsoo dareeraan kuwan kale ha cabbaan inama muumin ikhwa muslimiintu wa isku damqdaa war adigu hadaad laba ceshoo biyahaaga dibada ku dhaaminayso oo beerta ku shubaysa kuwanaa balaabiya koonfurtuna maalinteeda hayso waqooyigana maalinteeda hayso marka waxaan dareemayna wax wada leena ilaa intuu ilaahay inoo keeni oo caqligana isticmaalna biyasoo magalina kod marka nidaam noocaasa waxaana laga rabaa dhiiranaantii muuse bixi siiray inuu sameeyo maxay ahaday madaxweynaha muuse bixi waa tahay xukuumadda soomaaliland waxa ay dhowaan soo jeedisay oo ay golaha wakiilada ama sharcidejinta usoo jeedisay in koonto loo sameeyo doorashooyinka soo socda ee wakiilada iyo dowladaha hoose haweenka iyo dadka la haybsooco sidabad oo aragtaa koontada horta koontadu waxay khusaysaa ukale golaha wakiilada golaha deegaanka ma khusayso golaha wakiilada ayaa la doonaya in saami la siiyo ah tiro u dhow maxaa la yidhaahdaa 18 qof ayaa la damayn haween ayuu xukuumadda soo jeedisay lagu darayo 3 qof oo dadka maxay ahday reeraha kale marka halkaas waa isku 12 kaasaa la yidhi kootaha loo xiro horta kootadu way nagu cusubtay dadka inoo keenay waa reer galbeed anigu dhan maaragtan deganahay gabadhii ugu horreysay ee danishi waxay codkeeda dhiibatay 1960 ma soo faar waqti dheero fogba maaha kootana ma isticmaalaan anu reer galbeedka maanta kootada noo keenay waxaan doonayaa wixii haddii iyagu soo tijaabiyeen annagana nagu tijaabiya haddii laakiin iyagu aanay soo tijaabin boorta annaga bal calafkooda hala kala qaatay dumarku iyo haddii maxay haday dee ay tartamayaan markaasaa daraasaad laga samayn karaa qofkii maxay usoo bixi waayeen dee kootaha loo sameyn laakiin dee iyagoo aan la tijaabinba de waxay aniga ila tahay in maxay ahday taasi ay yaraad agtay midka loo wajirto ayadoo aanan aqoonteedii lahayn oo dad u deynaya dadka maqoleh diinta islaamka maxay ka qabtaa diinta islaamka maxay ka qabtaa in dumarkii koota la siiyo qolihii wakiilada soo fadhiistaanoo raggiiyo dumarkii isdhinac fadhiistaanoo taasina waa tu kaloo waa tii aanan aqoonteeda lahayn laakiin iyada lafteeduna waxaa dee golo gurti baa jira oo dhaqanka ilaaliya oo diinta ilaaliya golo wakiilahoo 12 fadhiyo doonaya inay cid kale timaado ayagoo jira marka kootadu faa'iidadeeda waxaa laga rabaa dadkan innaga ah in horta marku intaan horta aan lasoo curinba waxay horta in lagu doodo yidhahdo miyay habboontay waay loo doonay maxaa sababay ma hablo badanoo rabaa jira dumar badanoo ee baahi keenta
miyaan xaqi mise cadaan kun baa inoo wato inoo keen taa tu cadaan keenay inaan su'aal weydiinayo inaan dalalkiina ma ku soo tijaabisay marka aniga shakhsi ahaan dumarka aanu ka soo horjeedaynaa inay moodi inaan ka soo horjeedo laakiin si horta waxa weeyaan waa rabmi isku dayin iyagu markooda hore waxa la yiraahdaa tirada dumarka Soomaaliland waa 60% hadii 60% iyagu hadii tuna iyaga baa abaabuli karaba xisbiyadana ku baahlay u qaybsami kara marka arintaasi waxay u baahan tahay horta marka ugu horeysa Soomaaliland sharci baa la curiyay war dadka civil society dadka caadiga ah total hala dhaxdhigo hala rogrog dumarka hala rogrog hadii laakiin gabadha guriga hooyada laga soo saarayo oo mujtamaca qaybta ay kaga jirtay laga soo saarayo dad ugu qayb kala ayaa baylahaysa marka qaybtaana ayaa lagaga tegaya waxaa jira dumar aad u badan oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan go'aan qaadashada goobaha siyaasadda oo baarlamaanku ka mid yahay oo ilaa xad golaha deegaanadu ka mid yihiin golaha wasiiradu ka mid yihiin dowladda cusub ee Muuse Biixi Cabdi ee koontadan soo saartay golaheeda wasiiradu aada bay haweenka ugu yaryihiin hadday noqoto wasiiru ama wasiiro ku-xigeenno ama agaasimayaal dirkaba caqabad weynna waxaa ku ah haweenka Soomaaliland qabyaaladda oo golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba waxaa soo saaraa xubnaha ka qayb qaadanaya reero dhaqankeennuna had iyo kooraale arrimaha wuxuu u dirtaa ragga qoryahan kale ee la haybsooco laftarkooda waxaa lagu muquumiyaa tiro iyadoo laga faa'iidaysanayo kala daadsanaantooda iyo inaanay meel qura iyo deegaan qura sida reeraha kale wada lahayn waxyaabahaasoo dhammi miyaanay kuugu muuqan karin in loo baahan yahay koonto in la siiyo dadka waa haweenka iyo dadka la haybsoocay horta kooto waxaa loo xiraa dad soo saari waayey horta ma la tijaabin wuxuu bixi waayey dad lama tijaabin ee imika imika habluhu hablaha ama dumarka haweenka kelmadaas ku haboon haweenka caqabado badan baa hor yaalla kamana inda tiri karno caqabado waxaa ka mid ah gabadhu aanba cid bay u dhaxday aanba cid bay ka dhalatay labaduba saameyn bay yeelanayaan marka inankii isla faamiliga ahaa ee musharax noqday iyo inantii ay walaal ahaayeen haddii laba qof oo walaal yihiin way damcaynaya laba xisbi sida sharcigu dhigayday inay kalmabtaa noqon karaan midna xisbiga noqon karo midna A midna B noqon karo labadooda musharaxiin way noqon karaan laakiin yaa reerka codka siinaya reerka codka wuxuu siinayaa inankii inantii waxa weeyaan reer bay ku dhaxday baa la oranaya marka horta maynaan gaarin taas marka anigu waxaan oran lahaa waan soo jeedin lahaa horta waxbaa ka horeeya waxa ka horeeya waxa weeye haweenka soo gudbiyaan waxyaabahay doonayaan ee arrimaha bulshada amba arrimaha caafimaadka amba arrimaha waxbarashada waxa iyagu ay tabayaan haw soo gudbiyaan sayidkoodi iyo dadkoodi iyo raggoodi dadkana ajnabi maaha aabaa taa aabaanahay inu waliba inankiisa inantiisa kula rabaa wax wanaagsan waxbarashada ugu fiican baa rabta caafimaadka ugu fiican baa rabta soo gaarsii war haweenkan ayaan wixii ilaahay iyo rasuulkiisa u ogolaaday anoo cabdirasaaq afqaraf siin maayo adigana kaa yeeli maayo laakiin wixii diintu u ogoshay samee laakiin waxa anu ka baqayaa inuu xadhig furmayn noqoto oo nimankaa reer galbeedka anu dhaho 4 sannadood baan joogay waxa ay doonayaan sidii ma garanaysaa fijaanka oo kale fijaanka marka xadhig waata la qarayo waad qof maanta hore waxaan ka baqay waxa ay deedayaan marka dambe dowladnimadeena in ay ku keento saameyn waayo dad influential ay rabaan markaan yurub joogno haweenka iyo caruurta ay ka galaan dadka faamiga waxay ka galaan caruurta iyo haweenka siyaasadahana waxay doonayaan afrika inay ka galaan haweenka haddii haweenkii lagaa galo waxa halkaa ka soo bixi doonta in shuruuc badan iyo qawaaniin fara badan oo adigu aad ilaalinaysid in maxaa la yidhahdaa absolute majority uu goli wakiilada kusoo baxo kabacdina halkaa la dhaqan keliyo hadhowtoon la dhaca gacanta fartisaataa tiraahdo markay ahayd taariikhu 1900 intaa ama 2000 intaas shuruuc noocaas aanagu lahaan jirin laakiin lasoo dakiisa inagu dambeeyey saas isdhexgalka oo kale ka mid yahay oo kale waxyaaba fara badan beelaha raahaysado in iyaga kooto loo xidho ha waa arrin aad iyo aad muhiima waayo dad maxay ahaydeen maadaama dad tira yaraanu baa dadkan lagu yiraahdeen imika tiro badnaan lahaayeen dee lama yiraahdeen iyaga maanta faa'iida ugu jirta
faa'iido ugu jirta waxa weey xisbiga laga raba xisbiyada ayaa maanta waxa laga raba xisbi kasta let me say example ka soo qaad sida ku fahmay 25 deegaanka ba jira Hargeysa 25 ka waxa laga raba xisbi ka soo qaad kulmi amba wixda ma wadaan ku toona hanqday wuxuu rabaa inuu 25 ka qaato 25 ka inuu iska soo sharxu raba imko waa tan leeyahay waxa loo xiraya saddex maxaa la yiraahdaa ah ehne maxay ahay dadka laga tirbiday waliba saddexda xukuumadu waxay soo jeeday mid ka mid ah gabadha iyaga laftoodii baa kootay gabadh loo xiray marka laba nina saddexdooda marka imanka goolii deegaanka maxay ahay ina soo raxkooda goolii wakiilada saddexdaas ina goola wakiiladu baa kootay loo xiray saddexdooda Hargeysa way ka soo bixi karaan laakiin sidee ka soo bixi karaan in ay nominate karaan xisbigu ka dhigo ee tirada inaad magaca xagga hore dhigtid u jira nidaam dadka lagu doorta aad tiraahdo number 1 baan ka dhigay laakiin haddii imi dadka la xeebsooco aad tirada xagga hoose ka gelisid waa dhowtuna wadar waxa jirta laba nooc baa tirada loo tiriya mid waxa ku dhacda xisbiga dhan midna waxa ku dhacda shakhsiga haddii marka xisbiga tirada soo hadhay waxa xagga hoose kaga jiro doogo adiga laftaadu waa xisbiga laftiisii baa maxay ahay dadka kabay ee waa tahay marka sidaan imikaadigu dooda u dhigayso la barbar dhigo waxa laga fili karo qolayaasha sharci dejinta oo bil metelan soo jeedintii way ka soo gudubtay xukuumadda qolaha wakiilada ayay u taalaa oo aynu ognahay siday u muddo dhaafeen iyo marmaysiyaha ay keeni karaan ma laga yaabaa inay ka dhigtaan geed ay ku xuqdaan arrintan koontada oo markaa doorashadii ay dib u dhacdo iyadoo arrimo kale badan ay jiri karaan in horta kala deeniga kursiga fadhiya golaha wakiiladu ma rabto inuu sii daayo haddii doonayo inuu sii daayo sharciyeega lagu soo dooran lahaa bay ay baas kareen lahayd in maxaa la yiraahdaa in muddo kordhis laba jeer 2005 la doortay waxa weeyaan dad kale xuquuqahoodi laba jeer oo kala la dooran lahaa ay fadhiyaan nimanku inay meesha leeyihiin ba iska dhigan laba isteetig sharciye badan bay sameysteen oo iyaga siyaad keenaya xitaa wuxuu taa dibadaab ku noqonaya waxay baas kareystay in sanad lacagtooda qaadanaya haddii xitaa marka laga helo sanad dhan lacagtoodii inuu walba qaaday 2018 marka way suurtagal in ay baas kareen laakiin xukuumadda iyada imika majoritiga haysata marka hadda wixii xukuumaddii ka timid de majoritigoodii 10% haddii ay above 10 haddii keensadaan horta uu baas kareeyo laakiin meel bay khatari ku jirtaa aanu kama baqay golaha wakiilada laakiin waxaan ka baqay golaha guurtida oo dhaqan ahaan oo dee inkastoo deemkan dadhaqan la yiraahdo laakiin dadan yar joogto oo dadan yar oo badan dhaxal meesha ay joogaan oo dadan yar laga yaabo inay caadi ba u arkaan laakiin 4-5 oday ay meesha haray waxaan ka baqayaa in ay muquuniyaan oo sharcigaas noqdo mid maxay ahay waaya aqalkii sare waayaga marka inuu kaas iyagu ma ka cabsi qabaay laakiin u baqay maayo golaha wakiilada waxaan aaminsanayn inay baas kareen haddii xukuumaddu ay lobby fiican ka sameyso waa tahay haddii baa la ogolaado oo golayaasha sharci dejintu ay gudbiyeen oo ansixiyaan kootada loo xirayo haweenka iyo beelaha la haybsooco sidee wax loogu dooran karaa oo doorashada loogu geli karaa waxay noqonaysaa in xisbiyadu dib isugu noqdaan tan hadda ma de imka xeerka ma kala soo saaro xeer baa laga soo saaray de xeerki marka wuxuu qorayaa marka in la xeeriyo xeer ka soo baxo oranaya marka in maxay la doorto in kaba soo qaado kulli 2018 golaha wakiiladu waa 2018 marka marka 2018 loo xiray maxay ahay in almost 20% ma gaaraan marka imka tirada inta leeg loo xiray waxay noqonaysaa marka in xisbi kasta let me example xisbi kasta kaba soo qaad xisbiga imka uid waxaa laga rabaa inuu soo diyaariyo oo keeno 18 kootada iyo 23 kaas waxaa laga rabaa xisbiga inuu meel kasto oo goob maxaa la yiraahdaa goob doorasho inuu keeno 23 kaas goob doorasho kastaba inuu keeno maxay tahay intaas xisbiga kalena intaan leeg waayo la xisbiga wuxuu rabaa inuu absolute majority qaato wuxuu rabaa inuu 2018 xisbiga kasta 2018 qof laga rabaa inuu sharaxo marka 2018 kii waayo wuxuu doonayaa inuu kursiga wada qabto madama uu doonayo majority marka waxa laga rabaa inay naam noocaas raaba waxa kale laga rabaa in iyaga laftoodu dadkan ay xisbiyadu soo xulaan dadkii maxay ahay u sharaxay minaha golaha wakiilada
نقول لها دتكي محي هذه بدل لها تتكن ما أنت تشوجع مركا تحس إنه وحلاقة ربع قولي هو محي هذا حسبي هذا وحلاقة ربع إن ده ريري وتكان وده حبلو وتكان مركا أنت عقل هذا بدل بقى حسبي لفتور وكسر نفسه واي واحد صور تكلم إنه ريرا قاعد حتى أن كوان له بسرعنا إن حتى لان ده ريال نقول دونا أو ريرا قار أرد دونا أن نجا أنت زه حبلود أيام محي هذا عند مركا عقب هذا فرق بدل أيام مركا ده شرعي قال مركا لصوص صار أي مركا أيار قيح دونا nidaamka iyo habta in maxaa nidaamta dejinta xisbiyada laga rabo inay ku soo saaraan maxay ahay fursad xirfad maxay noqonaysa muuxu noqonaysa qofku inuu haysto in shahaado noocaas ah muuxu noqonaysa qofku inuu xiskiisa caafimaadkiisa soo baxay waxay noqonaysa marka nidaam fara badan oo sharciyan ah in marka la sameeyo umaleeymayna aniga aragtidayda iyo maxay ahay way aragnimadeeda bisha mars ee mid fuutin ugu soo saaray illa hadda aan wali diiwaan gelintii la gelin umaleen maayo in ay doorashadaasi waqtigeedaas ay ku dhacayso ee waayo dee waxaan maqlaayay xisbiga kamid ah xisbiyada oo dee kalsoonida kala noqday dee golaha maxaa la yiraahdaa golaha maxaa la gudiga komishanka ee qaranka marka carqalado fara badan baa jira ee waxa jira dagaalkan maxaa hadeen bariga ayaa jira marka waxyaabo badan oo maxaa hadeen karig saameyn keen karta ayaa dhigi karta in doorashadaasi dib u dhacdo taasina uma wanaagsana golaha deegaanku waqti dheer waqti maxaa la yiraahdaa waqti ka badan waqtigoodi ayay laftooda fadhiyaan labadooda hadda golaha maxaa hadeen deegurtina ku sita waay markasta golaha wakiilada la qabto sanad buu ka dambeynayaa sharci dastuur ku dhigay marka iyagana waa waqtigu si dheer Cabdi Saaq Soomaaliland doorasho kasta oo ay damcado inay qabato dib ay u dhacdaa tii madaxweyne ayaynu ogeyn oo muddo dhaaftay oo marba la kordhiyey arrimahaasina waxay Soomaaliland ku keenaan sumcad xumo xagga isha caalamka oo had iyo qoraale nidaamkan dimuqraadiga aynu qaadanay waxaa laga dhiiki geliyay beesha caalamka dhiiki gelisa maxaa iman karaa haddii imikana mar kale doorashooyinkaas ay dib u dhacaan saamayn weyn u keenaysaa anuu hay'adda international-kaana waan saaragnay iyagu way ka go'antay in doorasho waqtiga la qabto xeerkan kootada ay sugayeen waxaad moodaysay farxaddii ay qaadeen markii golaha fulinta ay ku dhawaaqday in ay soo jeediyeen maxaa la yiraahdaa ay arintaas marka iyagu maadaama donorskii hina dadkan deeyay wax ku siiyay yihiin iyaga marnaba ma aqbalayaan in doorashadii ay dib u dhacdo Soomaaliland laba shay bay iibisaa waa nabadgelyo iyo doorasho marka haddii doorashadii aad maalin kasta ay dib u dhacdo waxtaa waxay keenaysaa maxaa la yiraahdaa hadhow tolo waxa hoos u dhaca ku dhaca dadka ka qayb qaata doorashooyinka oo dadka amniga caalamka aanu wax graph aanu sameyn jirnay imigu waxay ahayd in statistics loo saaro 2002 doorashadii dhacday kii ka dib tir koob in la soo saaro intee leeg baa ka qayb gashay intee baa marka imika Soomaaliland 800 kun baa la diiwaan geliyay tiro 600 aan gaarin baa maxaa hadda ayaa codeeyay dee marka hoos bay u dhacday marka waxa weeyaan inaga lafteena ayaa xitaa waxay ku siyaasiyiinta waxay niyad jab ku noqonaysaa shacabkoodi laftoodi inaan kalsoonida waheyn mar haddii 30% ama 40% ayba codkaba ay qaadayaan marka waa in siyaasiyiinta laftooda qaar ba muddo dheer joogay siyaasiyiinta laftooda iyaga laftooda inay dib isku eegaan dadka chaaniska siiyaan oo dib iyagu isku xisaabiyaan inay qaranimada ay badbaadiyaan waa tahay kaasi waxa uu ahaa Cabdi Saaq Afqaraf oo aanu ka wareysanaynay doorashooyinka Soomaaliland gaar ahaan kuwa fuudeen ugu soo haya golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ama dowladaha hoose iyo saameyntooda iyo waxyaabaha laga filayo barnaamijkeena sheer arag ayaynu intaa ku soo gunaanadeynaa Cabdi Saaqna aad buu mahadsan yahay.